ستة صاريات شبيلة نغلاش عدان نهفركا طلال كوفيد 19 يعني اسمها بميدة اسبيتال كورتيني Thank you.
أنا أقول لك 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 أن
qofku waxaan rajaynaynaa ilaahay hadu dhigo markuu qofkan wajah isticmaalo in ay noqoto in qof walba uu helo immunity passport oo u ogolaanaya inuu meelaha masuuliyimaada tago, inuu maaskiga dad haddii israa'iil ama talaano uu joogo uu asna iska siibo, in diyaaradaha adduunka loo kala goosho, ya iyo wixii kaloo tasiilaada oo ka imaan karaya talaanka. Maanta passport jiray warbarka loogu taxatay keligiis waxaan waxtinaya waxay tahay inaan passportka maran qaaday oo cadaynaya inaan nolosha qaraali waxay ku jirin ama talaabka kusiinkuba talaabka waa talaab fiican. Madaxda waaweyn isku soo gurtay wadamo badanna Ingiriiska kala hadlay 11 milyan ayaa iska talaabsay, Faransiiska 10 milyan ayaa iska talaabsay, Afrika si fiican ugu socdaa, aduunka si fiican ugu socdaa. ayaa sheegtay in lagu bilaabi doono tallaalka cudurka COVID-19 ee loogu talagalay. Wali Shabeelle ayaa nagala socotaan saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa marka qaabka uu noqonayo. No.
Thank you.
qofkii labaad ee qaadanaya tallaalka caafimaadka dabcan shalay magaalada muqdisho lasoo gaarsiiyey sidaad ujeedaanba dictor fuja ayaa noqonaya qofkii labaad ee tallaalka la siiyey waa la tallaalay wayahay sida muuqata waxaa xigi doona agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka banaadir mr cadu oo isna tallaalka qayb ka noqon doona noqonayana qofkii saddexaad ee la tallaalayo oo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya isaga ayaa qofkii saddexaad noqonaya sidaad ujeedaanba agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka banaadir layahay agaasimaha ayaa hadda la tallaalayaa agaasimaha agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka banaadir ayaa noqonaya qofkii saddexaad ee tallaalka la qaadanaya wayahay sidaad ujeedaanba agaasimaha waa la tallaalay Gracias.
Tabintii tooska ahayd ee talaalka maanta la dhaafray.